oo isugu jira rag iyo dumar oo ku wajahan boqortooyada Saudiga si ay u soo cimreystaan ayaa maanta gelinkii hore waxa ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah oo dadka ka imaanaya meel ka baxsan Saudiga aysan aadin xarameenka sabab la xiriirta safmarka cudurka COVID-19. Shirkadda Dala Airline oo 11-ka bishan ka bilowday daad gureynta dadka doonaya inay soo cimreystaan ayaa 126 qof waxa ay ka qaaday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyadoo ku wajahan magaalada Jidda ee dalkaasi Saudiga. Qaar ka mid ah dadkii maanta waanba baxay xarameenka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay aadaan acmaasha cimrada. Ilaahay waa mahadsan, maanta waxaan ku jeednaa xarameenka Shariifeenka cimra ayaan u soconnaa. Insha Allah Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay baana ku mahadsan in 2 sano iyadoo xiran maanta aan fursad u helno. Waxaana rajaynayaa Ilaahay weyna acmaasha inuu naga aqbalo naguna dambi dhaafo. Waxaana rajo weyn ka qabnaa inaan dalka iyo dadka u soo ducayno insha Allah, maadaama ay xoogaa qalqal iyo dhibaato ka jirto. Ilaahayna waxaan uga mahadinaynaa safarka uu noo suurageliyey. Waa Ilaahay ku marka koowaad ku mahadsan, marka labaadna shirkadda Dala Airline oo iyadoo noo fududeysa insha Allah waa mahadsan tahay. Waxaan u soconnaa xarameenka markii uu xirnaa 2 sano ka bacdi corona virus, falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa noo sahlay inaan maanta aadno xarameenka una aadno cumro. Marka Ilaahay ayaan uga shukrinaynaa annaga oo ku duulaynaa shirkadda Dala Airline. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu salaama nagu geeyo, salaamana nagu soo celiyo, camalkana naga aqbalo. Maanta oo aan soomannahay maalintii 4-tobnaad ee Ramadaan, waxaan u soconnaa cumro. Waxaan leenahay annagan Allah naga aqbalo, dalka dadka iyo diintana waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay noo dejiyo, khayr maarata noo siiyo, dowlad khayr qabto, ammaana Ilaahay inuu noo dhiso oo noo keeno. Waan soo ducaynaynaa insha Allah, adinkuna noo soo duceeya. Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan aadno xarameenka 2 sano kadib 2019 kadib koronihii. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa rajaynaynaa in acmaashi wanaagsan naga soo aqbalo. Waxaa ugu ducaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay ka dhigo salaam, amni, istiqraar. Ilaahay baladkeena waxaa uga baryaa balad alaamin almutmain in Soomaaliya Ilaahay ka dhigo. Waxaa mahad iska leh Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan ka mid noqono dadka xarameenka oo u socdo. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda duulimaadka Daalo oo runtii kaalin weyn ka geysatay. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha diyaaradda Dala Airline Nuur Bocor Jeelle ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey duulimaadyo kala duwan oo maanta shirkadda Dala Airline ay ka samaysay Soomaaliya. Sidoo kale inta diyaarado kale waxaa jira Dala Airline ah oo Boosaaso Jidda toos ah iyo Hargeysa Jidda oo dhammaantoodba loogu adeegayo rakaabka danaynaya inay isticmaalaan shirkadda diyaaradaha Dala Airline. Sidoo la socotaan mar walba oo ay jirto cumro iyo xaj, Dala waxay samaysaa duulimaadyo ka sara ah iyadoo isku dayaysa inay dabooso baahida dadweynaha ay u qabaan duulimaadka oo ayada macaamilka la leh. Sidoo kale maanta waxaa airborka ka duulay Muqdisho 126 rakaab ah oo u socda cimreysi, u socda cimra inay Jidda aadaan. Shirkadda Dala Airline ayaa sheegtay inay wadi doonto dadaalka ay ku doonayso inay ku daadgurayso dadka doonaya sanadkan inay soo cimreystaan ilaa laga gaarayo 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Liban Cabdicaddu, warbaahinta qaranka Muqdisho.